Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaac ka qaaday qorshaha sagaalad ee horumarinta qaranka kaas oo soo diyaarisay wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Muddo sanad ayaa howlanada wasaaradda qorsheynta iyo saraakiishooda oo hor kacay wasiirka wasaaradda Jamaal Xasan ayaa waxay go'aansadeen inay soo gabangabeeyaan qorshahan ummadana la wadaagaan si uu wax uga tara baahiyaha bulshada ee kala duwan. Haddaba muxuu qorshahan muhiim u yahay? Muxuu si kaga duwan yahay qorshayaalkii hore? Qorshayaashu waxa uu ka duwan yahay qorshahan koow, maadaama waddanku sidoo hore xaaladdu dhaanto soo kabanayo, aan ku jirno geeddi socodka dancafiska. Hal shuruud oo weyn ayaa jirto ah sideynta laga cafi waxaad u baahan tahay inaad la timaadid istaraatiijiyadda yaraynta saboolnimada, waxaa la yaqaana PRSP. Si taa loo sameeyo, marka waxaa isku soo aaday shuruuddaas iyo qorshihii qaranka inaan qorneyto. Marka waxaan iswaafajinay qorshe qaran oo ku salaysan yaraynta saboolnimada inaan sameyno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay door muhiima ka qaadanayaan qaabaynta mustaqbalka dalka. 73 shirar wada tashi ayaa howlwadanada wasaaradda la sameeyeen mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee xukuumadda federaalka. Kooxdan daayarta oo ka tirsan shaqaalaha wasaaradda qorsheynta waxay kulamo wada tashi la soo yeesheen mas-uuliyiinta kala duwan ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Fikradaha iyo aragtiyada ay soo aruuriyeen ayaa gundhigu noqday in dhabal loo jeexo mustaqbalka Soomaaliya. 3 mar ayaa dowlad goboleed kasta howlwadanada wasaaraddu booqasho wada tashiya ku tageen. Waxay ahayd howl aad u culus oo aan fududayn, hase yeeshee ugu dambeyntii guul ayay ku soo dhammaatay. Wada tashi waxaan tagnay dhammaan dowlad goboleeda iyo gobolka Banaadir, laamaha kala duwan, hay-adaha kala duwan dowladda, dhinaca xeebda sharci dejinta, dhinaca fulinta iyo cadaaladda iyo garsoorka. 3 hay-adaha dowladda oo la tashanay madaxda ugu sareysa, xubnaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, maxkamadaha kale, dareeqaanka guud, xeeraaliyaha, dhammaan dadkaas oo la soo tashanay dowlad goboleedna waa tagnay. 73 wada tashi ayaan sameynay. Uguma ahayn mid ku kooban Soomaalida oo keliya ee howlwadanada wasaaraddu waxay sidoo kale wada tashi la yeesheen hay-adaha caalamiga ah, khuburo madax bannaan iyo dalalka deeqaha bixiya. Wasaaradda qorsheynta waxay go'aansatay in isbeddelkaasi dub dhexaad looga dhigo yaraynta saboolnimada. Kow, horta waxaan ka shaqeynay inaan raadino saboolnimadu saameynta ku leedahay shacabka ummadda Soomaaliyeed. Maxay tahay saboolnimadu? Dadka Soomaaliyeed imise qofaa saboola? Percentage-ka guud ahaan wadarta guud imisaa saboola? Waxaa noo soo baxday markaan saxmad badan sameynay, wadatashiyo badan sameynay, in 69% dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad saboola. Saboolnimada marka waxaan ku sharaxnay sida loo yaqaan adduunku u yaqaan saboolnimada. Waa $2 ka yar $100 iyo $90 ka yar qofkii soo gasha maalintii inuu sabool yahay. Cilmi baaristu waxay muujinaysaa inay jiraan baahiyo culus, balse waxay sidoo kale daaha ka fayraysaa inaanay rajadii weli dhiman. Nasiib darro, 2.6 milyan oo Soomaaliya ayaa laga barakiciyey guryahoodii. 69% oo ka mid a dadka Soomaaliyeed ayaa ku nool meel ka hoosaysa xariiqda caalamiga ah ee saboolnimada ee 1.9 maalintii. 10% kale ayaa ku dhex nool 20% oo ka mid a xariiqda saboolnimada. Saboolnimadu waxay saamaysaa caafimaadka, umulraaca, korriinno la'aanta iyo xaddiga dhimashada dhallaanka ka yar 5 sano. Waxay Soomaaliya kaga jirtaa kaalmaha ugu sarreeya caalamka, balse waxaa xusid mudan in waxqabadyadii dhowaan la sameeyey ay 77% oo bulshada ka midihi u fududeeyeen helitaanka biyo nadiif ah. Kalabar dadka Soomaalida waxay helaan fayadhowr wax ku ool ah. 4 ka mid a 10 kasta oo Soomaali ah ayaa ku nool 30 daqiiqo meel u jirta goob caafimaad oo hufan. Keliya 83% oo Soomaalida ka mid ah ayaa ka diiwaan gashan dugsiyada. Dal ahaan xaddiga dadka wax akhriya waxna qori kara waa keliya 50%, balse waxaa war lagu farxa ah in dhallinyarada u dhexaysa da' ahaan 16 ilaa 19 uu xaddiga akhriskoodu yahay 62%. 80% dadka ku nool Muqdisho waxay helaan koronto. Dhammaan xogta tirakoobyadan waxay wasaaradda qorsheynta ku hagtay in yaraynta saboolnimada laga dhigo
طلب كمدنانت كواد أوله دلك حتى بس اللي يقرأ وجيت كدفتها إن قرشها عن اللجوء السرية بحيها بلشدة الصومالية أيها وحا لغا مرمان نقطي إن دادال أدق لوغالو تدي بحيها سيلو أغان لها واكن وسيرك وسارد قرشينتا جمال حسن أو بحيها سيشرحيا أفرت التيروحة وتيرك وغري وأمني غي سرينت الشرعي وسوهز قلان دمان أمني غي يعدال الدي قرشها لغا بحوي قيب تيرك لغا بحوي هرمرينتا أما كوبع دقالة soo isgalaayaan arimihii infrastructure-ka arimihii xoolaha kaluunka beeraha dhamaan qayb saddexaad waxa weeye siyaasad loo dhayn amni marka heshiid iyo cadaalad iyo dhaqaalihi wada socda isku wadid waxa u baahan tahay siyaasadii ina siyaasad xasiloon heshiid loo dhayn siyaasad taas waxa uu simaan arimihii federaalinta wadanka doorashooyinkii iyo dastuurka fiirka afaraadna waa ka qaybgalka bulshada qaybtan waxay xoog saaraysaa in daryeel gaar ah la siiyo dadka nugul gaar ahaan haweenka dhalinyarada iyo barakacyaasha gudaha inkastoo qorshaha lagu jaangooyo baahiyaha bulshada oo dhan haddana qorshadajiyaashu waxay diiradda saareen sidii loo yareyn lahaa saboolnimada walow dhammaan qaybaha qorshahani ay saameyn qoto dheer ku yeelanaysa bulshada soomaaliyeed haddana qorshadajiyaashu waxay rajaynayaan inay qayb walba xoogga saari doonto sidii loo yareyn lahaa saboolnimada ugu dambeyntii wasaaraddu waxay tixgelisay dhammaan soo jeedinta fikradihii iyo talooyinkii lala wadaagay waxayna diyaarisay qorshe loogu gogol xaarayo horumarka dalka sidoo kalena laga helayo jawaabaha caqabadaha haysta soomaaliya qorshaha waxaa meel mariyay golaha wasiirada dowladda federaalka bishii sebtembar ee sanadkii tegay qorshaha qaranku wuxuu soo daalaa dhacaba hadba heer soo maro ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ayaa daahfuray lana wadaagay ummadda soomaaliyeed muhiimadda qorshahani u leeyahay soomaaliyada cusub ee la wada higsanayo madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo waxa uu dhaxalka uu ka tegaya ka mid noqday qorshaha sagaalaad ee qaranka waxaa xusid mudan in qorshahan si gaar ah loogu xusay afar qaybood oo bulshadeena ka mid ah loona baahan yahay in mudnaan gaar ah la siiyo kuwaasoo kale ah dadka reer guuraaga ah oo inta badan markii abaaro yimaadaan iyagu ay noqdaan kuwa u dhibaatooda inay noqdaan dhallinyarada aan u baahan nahay inaan shaqo abuur u samayno marka aan kobcinno dhaqaalaha aan kobcinno aan u samayno shaqo abuur dhallinyarada haween oo lafdhabarka ee bulshadeenna ah hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay faamilkaba iyaga naftooda aan kor u qaadno dumarkeenna iyo dadka baahiyaha gaarka qaba oo aan u baahannahay inaan caawinno oo aan gacan siino aqoonsiga dadaalka wasaaradda ee madaxweynaha waxay ahayd abaalmarintii ugu weyneyd kadib dadaal dhib badnaa oo bilo soo socday wasiir jamaal xasan iyo howlwadanada wasaaradda waxay dusha u riteen mas-uuliyadda ah inay abaabulaan shacabka soomaaliyeed si qorshahani u guulaysto waxay dadaal badan u galeen waddadii soomaaliya qaadi lahayd si mustaqbal wanaagsan loo xaqiijiyo wasiir jamaal waxa uu diyaar u yahay inuu soo bandhigo qiimaha iyo muhiimadda qorshaha si qof kasta oo soomaaliyeed ugu qanco qaybna uga noqdo fulintiisa marka heshiid markaa siyaasaddaas oo isku wada xiran amniga iyo dhaqaalihiina isla socdaan ayaa markaa dowladdu bixin kartaa servis sax oo dadka adeeg loo samayn kara oo waxbarashadii iyo caafimaadkii arrimahaasoo dhan roosada digra marka afartaa tiir tiiga adeega iyo arrimaha bulshada tiiga siyaasadda tiirkii dhaqaalaha iyo tiirkii amniga isaraan sharci dowladda federaalka soomaaliya waxay go'aansatay hirgelinta qorshahani dowladdu waxay durba heshay bogaadin iyo ammaan ku aadan dadaalka baaxadda weyn taasoo uga timid bangiga adduunka iyo hay-adda caalamiga ah ee lacagta hay-adahani waxay soomaaliya ku soo dhoweeyeen barnaamij gaar ah oo loogu talagalay dayn cafinta waxayna ballan qaadeen inay lacag iyo dadaalba gelinayaan sidii soomaaliya looga cafin lahaa daynta soomaalida guud ahaan dalka waxay reerayn iyo niyadsami ku qaabileen warkaasi farxadda leh iyo qorshaha la dejiyey haddaba maxay qaybaha kala duwan ee bulshadu ka yidhaahdeen qorshaha sagaalada ee qaranka dhismayaasha qaranka qorshaha waxaa kala socdaa dabcan waxyaabo badan oo muhiima inay ku jiraan mujtamaca soomaaliyeed iyo siyaasadda guud ahaan soomaaliya muhiim u ah oo ay ka mid tahay in shaqo abuur loo sameeyo dhallinyarada mashruucii dancafinta barnaamijka wasiinta dumarka waa muddo in waayi ugu dambeeya culays badan uu ku jira faqriga oo lala dagaalamo oo hoos loo dhigo qaranka ee sagaalaad
wasaaradda yeah, qorsheynta qaranka ay soo bandhigtay wuxuu ka koobnaa adiga dhowr qodob oo ay ka mid tahay faqre yaraynta faqriga shaqo abuur dowlad wanaagga iyo sarreynta sharciga qorshaha qaranka wax badanaa kala socdaa waxaana ka mid a yaraynta saboolnimada xasilooni siyaasadeed abuurjinta dumarkeena soomaaliyeed in shaqo loo abuuraa dhallinyaradeena soomaaliyeed dhammaan qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta soomaaliyeed ayaa si togan u soo dhoweeyey qorshaha horumarinta qaranka waxyaalaha nala weydiinaya waxaa ka mid a oo qorshahan annaga naga anfici doono aaway qorshaha waddankiina marka sidaa darteed waa u mahad celinaynaa annaga wasaaradda qorshaynta waayo meesha aan tagno waxaan tusi karnaa qorshaha waddanka naga u degsan qorshaha waddanka naga u degsan markay arkaan caalamku bay markaas la falgalaayaan ganacsatada adduunku ay la falgalaayaan waxaa aad loogu farxay marka la ogaaday inuu qayb ka qaatay deynacafinta lafteeda shacabka soomaaliyeed way sheegaan waxaan ogaaday oo kale dadkan wax qora xataa xalana kuwa badan oo ku booqday waxa ay ku beesgareeyaan hadalkood markaad weydiiso waxaa ku leeyahay sida national development planka ku qoran dabcan inaan halkaa gaarno meesha shalay annaga waxa noo yeerin jireen oon raaci jirnay in annaga hadda kaanaga la raaco oo wax aad u wanaagsan intii n d b 9 la qorin dowladdu waxay ka qayb gelisay guud ahaan bulshada hadday ahaanlahay dhallinyarada haweenka cuqaasha dowlad goboleedyadii dhammaantood maadaama ay ka wada qayb qaateen cid walbana baahideeda gaarka ay ku xustay consultationadaas waxaa lagu qoray n d b 9kan ayihiin baahiyaha ay qabeen dadku waxay uga falcelin doonaan haddii sida loogu talagalay loo fuliyo kalsoonida aad dowladda gurmada ku qabnana ay ka soo baxdo si oo aad u wanaagsan oo aad u qurux badan qorshaha faa'iidada ballaaran waxaasilaya waxay ka heli doonaan waxa weeye dhallinyarada iyo haweenka iyo dadka yani disabeb dadkan yani naafada ah oo aan isleeyahay runtii way ku dayacayin soomaaliya oo dhan aan isleeyahay qorshahaas ugu weyn haddii yani wax wanaagsan laga qabto waxaan isleeyahay nolosha dadkaasi sare oo u qaadayso waxaana la gaari doonaa guul soomaaliya oo dhan ay mahadido Thank you.